kumishka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa habeenkii xalay soo gabagabeeyay goobaha kala duwan ee ka hawlgalayeen 3 maalmood oo u dambeeyay waxana habeenkii xalay ku soo guriyay noqdeen magaalada Berbera shaqaalahoodii gaadiidkoodii iyo waliba qalabkoodii iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay ka socotay 3 goobood oo ka mid ah magaalada Berbera iyo waliba deegaanka Farruug iyo degmada Sheekha maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera oo weheliyay taliyaha ciidanka booliska iyo mas'uuliyiinta u qaabilsan goomishka doorashooyinka gobolka Saacil ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu soo xirayay isdiiwaangelinta codbixiyeyaasha oo maalmihii ugu dambeeyay ka socotay gobolka Saacil عنان أحمد روبل قدوميها كوميشن كدقمدة بربرة يوليب قدوميها كوميشن كقبل كساحل حامد علي محمود وقرين هالكاسيكها لأي فافاينك بحيي كوميشن كوسو قبل قبيين استوى قلتا نوسو قبل قبوبي قدهان دوان قلتي كارك عود بحياشا تاسو ينوسو بلامتي ستيلا تاكي ديسمبر لبادا كون يلا بيلا باتاكي دوان قلتا قوبها دقمدة بربرة أوكا كوبنا سيدي تمان قوبوت waxaa noo soo xaraday 15kii January goobii regularka ahaa ee ka baxsanaa magaalada gudaheeda caawana waxaa noo soo xaraday 4 goobood oo kala ahaa 3 goobada magaalada Berbera gudaheeda ah iyo hal goob oo la furuga goobahaas oo ku shaqeynay regular iyo update waliba sida kaar diwaan gali cusub iyo goob bedelasho iyo waliba kaar lumay diwaan gelinta ah xuquuq asaasi ah oo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland uu siiyay muwaadiniinta waxay ugu qabsantay degmada Berbera si wanaagsan oo nabdoona halkan waxaan ka bogaadinayaa ka qayb qaadashii sharafta lahaa ee naga la qayb qaatay sidee u qabsoomi lahayd diwaan gelinta kaarka codbixiyaasha waxaan sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba anagu baaqaynaa dadweynaha sharafta leh ee degmada Berbera sidoo quruxda badneed ee isku diwaan geliyeen in xilliga kaar qaybintana ay soo doontaan kaararkooda waxaan noo soo gabagabeeyay diwaan gelintii ka qabsoomaysay dalka 23ka sanadka 2023ka diiwaangelintaas oo lagu wajahayd wajigii hore halkan aan ku soo xidhnay 12kii bisha maanta bishu ay tahay 26 iyo si toos ah u soo gabagabowday diiwaangelintu gobolku dhammaan goobihiisi si nabad ah ugu soo xaroodeen degmada Berbera iyo degmada Sheekh labada degmaba si nabad ah ay soo gabagabowbeen galabta 6dii galabnimo intii dadka kuyu halka taagnaydna si fiican baa loogu shaqeeyay ilaa 7dii fiidnimo hawlahaasina si fiican oo nabdoon bay soo gabagabowbeen Commissioner Faadumo iyaduna halkaas ka hadashay ayaa faahfaahin ballaaran waxa ay ka bixisay isdiiwaangelinta sida ay soo gabagabowday mahadnaqayaa madaxda gobolka Saaxil oo ugu horeeyay bare saabku maayorku taliyaha qaybta oo aad in madaxda commissionka gobolka heer degmo iyo heer gobol oo iyagana aad iyo aad loo shaqeeyay waxaan u mahadnaqayaa ardaydii jaamacadaha ee supervisorska lahaa iyo operatorka lahaa ee nagala qayb qaatay in hawlgalkan diiwaangelinta oo aad iyo aad loo shaqeeyay muddada bisha ahayd waxaa noo soo xaroday si amni ah ee 15kii dambe oo gobolka Saaxil ay taalay 5 goobood oo 3 goobood oo degmada Berbera ah goob la Farruuga iyo goob Sheekha 5 goobodna si nabadgelyo ah inoo ugu yimaadeen waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in hawshaasi ay noogu soo gabagabowday amni dhamaanteed indagalana qayb qaateen mas'uuliyiinta gobolku 30 cishe aan joogayna mas'uuliyiinta gobolku aanay naga caqaadin iyo hawlwadeenada commissionka dhamaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa waxa degmadeenaha degmada Saaxil ugu baaqayaa sidaa imanka ay isu diiwaangeliyeen ee ay diiwaangelinta waqti u siiyeen inay kaar qayb qaadashadana ay waqti u siiyaan gabagabadii waxa iyaguna halkaasii hadalkay isu dama maray taliyaha ciidanka booliska duqa degmada Berbera iyo bare saabka gobolka Saaxil oo sheegay inay si nabadgelyo ah u soo dhamaatay isdiiwaangelintu waxa caawa oo bishta 26 si nabadgelyo ah loogu soo dhamaaday dhammaan sanaduuqii diiwaangelinta oo loo socday muddo 3 maalmood qaybtii dambe ayaa maanta caawa noo soo xarootay oo si nabadgelyo ah dhammaantood ku soo dhamaaday waxaan aad kale ugu mahadnaqaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadeena ugu bilaabantay ee ugu dhamaatay maamulka gobolka iyo dhammaan ciidamada qaranka kala nooca ah ee booliska ugu horeeya ee ka hawlgalay iyagana waan mahadnaqaynaa ugu dambeyn bulshada reer Berbera waxaan la wadaagayaa hawsha waayo arag badan baynu ku nahay dadku marka hore si hagar la'aan bay isu diiwaangeliyaan marka kaar qaadashada ee kaarkaagu yimaado si aad markii horeba waqtigaaga u siisad waqtigaaga isaga jartay inaad isdiiwaangeliso yaanay mar labaad inugu dhicin in tiro badan ama tiro dada
ومواطنين استيمان كسينا كارك قادة وايان يقدمي أقول كا يهال ودنا ذا كلا نمان لو ذا شقين يي سيدا في عن إهجر لان تا يهو كل كا أو كل كا أي وش قيين أي نقوم هذا علينا يا وحكرون مهذا علينا يا إذا ماذا قرن كا إنه بتقولي هذا سوقي نمان قوب كستو أي كتير تودي وقرنتو مرور بقوب شو بها ويجونا هيجن كتير بان يجنا مهذا علينا يا أنت هو حنكون دريا من راعينا يا هالف رينا أو ندوينا هاو دريا oo muhiim ah runtii aan waxa weeyaan sidii aan hore u aragnay dad fara badan ba intii siwaan galiyan kaarka soo doonay way hore ay u dhacday dadku halka nin walba halka iska diwaan galiyay kaarka uu soo doonto marka labaad farintan u diray waxa weeyay dadweynaha aan dadka istiwaan galiyay markay kaarka qaataan kaarka waa in la xafido xamsa axmed ciid wararka telefishka caalamiga codka bariga afrika magaal xabeedka berbera واو اسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها